waxaa hotelka ee magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ballaran oo ka soo qayb galay badiba ganacsatada dalka iyo guddiga siyaasadda miisaaniyadda dhaqaalaha dalka ee golaha wasiirada Soomaaliland. Waxaana kulankan intii uu socday la isla meel dhigay sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka iyagoo guud ahaan ba ganacsatadii kulankan goobjooga ku ahaa maanta ay xukuumadda Soomaaliland ku bogaadiyeen qorshahan ay ku horumarinayso dhaqaalaha dalka. Waxaana markii uu kulankan soo dhamaaday faahfaahiyay ujeedada shirkani wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland mudane Yuusuf Maxamed Cabdi iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: Absoomay hotelka ka shir ballaaran oo isku yimaadeen guddiga dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliland iyo ganacsatada dalka yaryar iyo waaweynba. Shirkaasi wuxuu daba socday shirkii sanadlihii ee BBD ee bishii Juun aakhirkeedii qabsoomay, waxaana toos u daba socday shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi kula kulmay rugta ganacsiga madaxtooyada gudaheega. Waxaan la kulanay ganacsatada kala duwan ee qaranku leeyahay oo ka kala socda qiimaha kala duwan ay ka kooban yihiin annagoo u marayna rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Shir aad u ballaaran ayaa ku qabsoomay hoteelka. Shirkaas oo lagu lafagurayay su'aal keliya oo ahayd sideeba dalka loo horumarin karaa. Shirkan wuxuu daba socday shirkii madaxweyne ku-xigeen ku furay ee Hotel Ambassador ka dhacay ee ahaa public private dialogue ee dowladda iyo ganacsatada iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay inay si furan oo hufan u wada hadlaan si ummadda Soomaaliland hal ujeedo qura ay isugu deeray siday u xaqiijin lahayd. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, RTN TV, Hargeysa.